بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة سورة البروج أن كتوجني آية سقالات إن شاء الله تعالى ما توحن كسيان بقادي دونا آية التمنات سورة البروج سورة البروج waxay ku bilaabaysaa aayadeeda tobnaad hamza saaran yahay kasra ama hoos dhow marka waxaa loo akhriyayaa in badan bayna soo akhrinay hamsaha iyo fatxaha iyo kasraha iyo damaha marka waxaynu dimka insha allahu tacaala xoog saari doonaa casharedeena dambeynta ka hadhay just cama bilanayna kasoo saarno inkastanu dhigi doono waxay u baahan tajwiid inayna kasoo saarno makhaarij xuruuf iyo sifaat alxuruuf iyo waxay u baahan tajwiid in laga soo saaro inagoo aan ka tegeynin higaadii koosdhowgii iyo kordhowgii iyo wixii aan soo baranay higaadii kusoo baranay marka iminka labadan waxaa la isugu akhriyaya inna oo nuunkaasi fatxu saaran yahay fatxuhu waxaa kaloo saaran shad marka nuunka iyo miimka marku shadan yihiin miim iyo nuun markay shadan yihiin labadaasiba waa la quneeyaa oo qadar intaad ka akhriyi lahayd laba xaraf oo xarakaysan ayaa la akhriya waxaad ku xijinaysaa markaa carabkaaga dhinaxana gabara markuu carabka ku dhego qadar ilaa laba xaraka aad ka akhriyi lahayd oo fatxa ka odhan lahayd ku hay inna markaa nuunka markaad akhriyid waxaad ku dhufataa laamkaa ka dambeeyey ee fatxaha iyo shad ku saaran yahay oo muuji shadkiisiina ina aladiina halka waynu soo sheegnay in badan baynu soo sharaxnay waan mad bilyaa daalka markuu kasran saaran yahay waxa ka dambeeyey imka ya marka waxaad jiidaa qadar laba xarakadooda kala waxaa la odhanayaa the ina aladiina nuunkana fatxaa saaran fatanuu halkaas imika waxay ahayd asalkeedii fatanuu oo nuunkaasi waxa saaran mad bilwaaw oo nuu baa la odhanayaa caadi marka la akhriyayo intan kelmadan laska akhri sideeda loo akhriyayo hase yeeshee laakiin marka lagu akhriyayo weedhan ama kelmadan marka kelmadda ku xigta lagu akhriyayo waxaa la odhanayaa nuunkaasi damaha saaran ayuunbaa lagu akhriyayaa laamkaasi sukuuntu saaran yahay waxaa la odhanayaa fatanul waxaa laga boodaya waxan ku jiro o dhan waawgan iyo aliftan aan waxba saaran eberku dul saaran yahay iyo hamsatul wasligaas waxaa laisugu akriyaya la odhanayaa fatanul miim halkaa ku jira miim iska ilaali halkaa miim baa ku jira miimkaasina waxaa saaran damahaas waxaad tidhahdaa fatanulmu halkana in badan baynu sharxinay hamzahan iyo waawgu markaysa saaran yihiin labadoodu waxaa loo akriyaa un hamze uu saaran yahay sukuun oo in badan baynu sharxinay waxaa loo akriyaya markaa fatanulmu hamzihii waa adiga akriyay hamzihii sukuun baa saaran sukuuntiisii muuji fatanulmumi miimkana waxa saaran hoos dhow nuunkana waxa saaran hoos dhow oo mini ayuu noqonayaa mini hase yeeshee nuunka waxa kusii xigaya oo aan waxba saarnayn markaas sukuun baa ku qarsoon halkaas wuxuu noqonayaa madbilyaa minina fatanulmu'miniina nuunkaa iyo caadigood akhrisa fatxaa saaran fatanulmu'miniina wal waawga fatxaa saaran iyo laamka isku akri wal halkaana miin baa ku qarsoon oo dama saaran yahay halkaa ku jiro waa isla midkan soo akrinay waalmu'minaati iminka halkan waa mu'miniina iyo mu'minaati marna alif baa lagu taagay marna waxaa lagu taagay marna ya madbilyaaba la siiyey oo mu'miniina iyo mu'minaati saasay ku kala noqdeen thumma tha'da waxa saaran dama tha'dana xuruufta markaynu soo dhiganaynayo alifada waxay nidhi makhaarij xuruuf wuxuu kasoo baxaa carabkaaga hore iyo labada ilkooda sare iyo kuwa hooseed ku qabatay ood in yar soo saartay carabka damaana saaran marka waxaad muujisaa in dama saaran yahay debnahaaga soo yuub miimkana waa nigi sharay marka nuunka iyo miimka shadan yahay qadar xarakateyna ku hay thumma lam yatubu halkaa u fiirsa bal buu iyo tu baa ku jira halkaas labadaba waxa saaran waa dama iyo dama marka madbil waaw buu noqonayaa yatubu waanad tiidaa aad xaqiisa siisaa yani inuu yahay halkaasi madbil waaw oonad odhan yatubu because waxaad ka booday cafwan maxaa yeelay waxaad ka booday inaa halkaasi waxaad qarisay damihii la jiidayey yatubu waa inaad dhergisaa damihiisa oo siisa xaqiisa yatubu halkan haddaad in badan qur-aanka ku aragtay
aliftaasi eberka dul saaran yihiin lama akriyo sin hore usoo sharaxnay cashiradeenii jizca ma bilowgiisa. lam yatuubuu bilow waxaan uga jeeda yani xagga hoosena kaga nimid suurat naba baa ugu horeysa jizca ma, laakin xagga hoosena kusoo bilownay. falahum cadaabu jahannama walahum, intaasoo dhan waa easy oo dhib yar tahay oo niga soo akrinay fadxa iyo mad bilalif cadaa iyo ba doma saaran iyo cadaabu jahannama halkaana ku xiji nuuntaasi walahum cadaabu marka ba'da iyo waxaa isku dhufatahay markana iyo laamkaasi ba'da iyo laamkaa isku dhufata cadaabulxariiqo. marka qoofkaasi waxa saaran imanka kasra, laakin kasraha lama muujinayo marka lagu istaagayo waxaa la odhanaya waxa la siinaya sukuun cadaabulxariiqo xariiqo. ra-dana marka hoos dhaban tahay waa la yareeya. ina aladiina waa lamid halkaa bilowga. ina aladiina halkaa u fiirso balada waxa saaran waxaana ku xiga alif. dan imanka masaxo u fiirso, dan ka masaxo kan waxaad u fiirsataa waxa saaran hamza fatxa iyo alif. marka labadooda marka laisku akriyo laisku taago waxay noqonaysaa mad bilalif ha odhanin aamanuu waxaa tirahdaa maxaa yeelay waa shaqal dheer. aamanuu wacamiluu bay ahayd arsarkeedu wacamiluu, maxaa yeelay macamiluu weeyaan imanka halkaasi laamkaa saaran waxaad ku dhufataa soodkaas ku dhufo, maxaa yeeley waxaa laga boodayaa waxaan ku jira meesha oo dhan baa laga boodaya iminka. waxaa laga boodayaa kaa waa laga boodayaa, waxaa kaloo laga boodaya allahuma salli calaa maxamed, waxaa kaloo laga boodaya hamsatul wasligaasi iyo hamsaha kale aan waxba saarnayn. laamkaasi waa laga boodaya maxaa yeeley laam shamsiya weeyaan, oo iminka laamkaasi iyo waxaa isku akridaa un iyo soodka xaga ku jira. waxaa odhanaya wacamilu soodana alifaa ku taagan, soodkana alif ku taag so wacamilu الصالixaati lahum jannaatun bay ahayd asalkeeda. oo tanwiinta markaa soo dhiganaysay wadig kusoo bartay taada marka la saarayay tan tin tun, markaa iminka waa tun. hase yeeshee waxaa ka daba dhacay taa. xuruuftaasi ta'dana wuxuu ka mid yahay xuruuf alikhfaa, qadar laba xarakadooda ku hay qunno ah oo labadooda isdhexgeliya isku dhex qari. jannaatun qalqalada si jiimkaasi hoos dhaban aan ujeeda cafwan jiimkaas sukuuntu saaran yahay. tajri ra-dan aan ujeedi ra-dan hoos dhaban yahayna waxaa la odhanaya madu bilyaa rii bay noqonaysaa. jannaatun tajri min ayuu ahaa asalkeedu min. hase yeeshee maadaamaana waxba saarnayn waxaa ka dambe dhacay ta'daasi marka nuunta reeban ka daba dhacdana waxaa la yidhahda waxaa la siiyaa xukunka la yihahdo ikhfaha, isagana xarakateyn ku hay oo isdhexgeli. min ha akrinin laakin nuun meeshii ta'da akriyo carabka waanu joogaa dhex dusha meeshii ta'da agteeda min ta, oo marka qunaha dhamayso waa inu ta'dii akridaa, laakiin nuun looma akriyayo. aslanba nuunka carabkaagu dhinxanaga yar sare ayuu ku dhegin. min taxti haa ayay ahayd haa. hase yeeshee waxaa lagu dhufanayaa haadaasi waxaad ku dhufataa laamtaasi oo aliftan iyo hamsatul wasligan intaba ka bood. taxti hal hada u fiirso hal. min taxti hal anhaaru dhalika alfawzu lkabiir dhalika alfawzu lkabiir. ina hamsa kasra-i iyo nuun shadan xarakateyn baa lagu haraya intana. ina bato do-daasi waxaa saaran qalqala, waana do xuruuful weyn oo isticlaaga kamid a in badan bayna soo sharaxnay xuruufta bilowgii tajwiidka markaan dhigananay suuradaheenii hore. waxaan idhi do-daasi waxaa saaran sukuun, waana xuruuful qalqala, waana xaraf kamid a xuruuftii waaweynada isticlaagani ku sheegnay. marka waxaad u akridaa sidan ina bato sha ina batsha rabbika. halkaas waxaa ku jira baa kasra ama hoos dhow saaran yahay, laakiin waxaa saaran haddana anada shadkaasi waxaad muujisaa inuu adag yahay xarafku oo
la dhabalgareeyey yani laba jeer la akhriyay xarafka laba ba oo isku xiga inuu yahay. rabbika la shadiid qalqalastii halkana ugu dambeysana inahu huwa inahu huwa yub ba'da u fiirso yub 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 isku qabo dabnaha isku dhufo sidii wax dhac iskaga siinaya oo kale yubdi u halkaa u fiirso oo waxa saaran ya iyo hamze in badan maynu sheegno niri fiirso halkan aan kugu qoraya hamze alif hamze iyo waaw kaasi waa hamze ana hamze iyo ya sheekhu haddaad saddexdaa aragto oo mar kasta wada socdaan alif iyo waaw hamze iyo waaw ya iyo hamze intoobaduba waxaa loo akriyaa un adigoo hamze akhriyaya bas adoo akhriyaya hamze oo halkaad ka akriyi lahayd iminka halkaad ka akriyi lahayd alif iyo hamze iyo ama alif iyo waaw ama ya iyo hamze waxaad akhridaa un inuu yahay hamze bas oo saddexdani waxay la mid yihiin adoo hamse qurata akhriyaya oo halka hamuujinoo ya ah ka dhigin sida caruurta qaar markay akhriyan yidhahdaan ubd u o waxaad u akhridaa un sidii wax hamze akhriyaya ya-danba ka bood gebigeedaba inahu huwa yubdi u bas hamze doma u hamze doma saaran yahay yubdi u wa yuciid wa huwal waawga waxaa isku dhufataa fadxihiisa iyo laamkaasi wa huwa alghafuuru halka waxaa ku jira madu bilwaaw ghafuuru raadaasina waxaad ku dhufataa laamkaas sukuntu saaran yahay wa huwa alghafuuru alwaduud duu andan xarafka ugu dambeeyana waa daal sukunsi wa huwa alghafuuru alwaduud daalkana waxaa saaran doma waxaana ku xiga madu bilwaaw oo halka asalkeeda wax loo akriyi lahaa dhuu laakiin markaad isku akhriyaysid labadooda daalka waxaad ku akhridaa laamta waawgaa ka bood hamsatul wasligana ka bood yani haba akrin iyagoo markaad isku akhriyaysi weyaan lakin haddaad kale saarayso waa dhuu alcarshi lakin markaad isku akhriyayso waxay noqonaysaa dhul carshi ra-dana waxaa saaran sukun dhul carshi shiinkan kasraha saaran waxaa ku akhridaa laamkaasi waxaa tidhaha dhul carshi lmajiid halkana miin baa ku jira iska ilaali dhul carshi lmajiid facaalun bay ahayd halkaasi tanwiintaasi waxaa kusoo dhigatay in la odhan jiray lan lin lun laakiin iminka tanwiintii ha muujinin waa laga boodaya maxaa yeelay waxaa ka daba dhacay laam mar laba goor baa tanwiinta la muujiyaa oon quna la saynin markuu laamka ka daba dhacdo iyo markay laam ka daba dhaco iyo markuu ra ka daba dhaco markaa iminka halkan eeg facaalun lima dama qura la akhriyey facaalun lulli bas lulli facaalun lima yuriid hal ataaka xadiithu ay ahayd asalkeedii laakiin thadaasi waxaad ku dhufataa laamtaasi sukuunta saaran tahay waxaa tidha xadiithu ljunuud junuu madu bilwaaw junuud hal ataaka xadiithu ljunuud fir raadaasi way hoos dhaban tahay waxaa ka horeeya hoos dhow iyadana waxaa saaran sukuun yaree fircawna fircawna wathamuud madu bilwaaw wathamuud bali baaka fadxa iyo laam kasra waa dhib yartahay laakiin laamkan waxaa ku dhufataa laamkaa kale labadoodaba isku akri balilla ka hore waxa saaran kasra hoos dhowka labaadna waxaa saaran fadxa iyo shad baliladiina kafaruu halkaas waa ruu hamuuji baliladiina kafaruu xabal iskuma dhufanay sideeda loo akhriyay imika kafaruu fi tak kaafka markaad akhriyayso waxaa soo saartaa hawe yar insha allah marka sifaadka xuruufta gaadhin odhan doona maxay hawadu tahay maxay naqasku yahay muxuu codku yahay fi tak haddaad qarisaba wax kala noqonaya u fiirso fi tag buu noqonaya tagdib laakin waa qalad fi
takdhiib daalkana hoos dhaba saaran madubulyaa baa ku jira dhiib ba'dana qalqalasii bas fi takdhiib wallahu min nuunka kabood miimka iyo waawga isdhexgeli min waro halkaana jiid saynu usoo sheegnay in badan duruusteenii hore kaga soo sheekanay muxuu yahay madku iyo goormuu yimaadaa maxaa dhasha goormuu dhashaa waraihim hamze iyo ha kasra hoos dhab saaran yahay ihim haddaba miimkan iyo miimkan isdhexgeli oo miim quro kasoo qaad waraihimu ihim isku yara xejiyo laba xarakatasi waraihim muxiiط bal huwa in badan halkaa bilowgiibna kusoo sharaxnay intan bal huwa qur'aanun bay hada asalkeedi tanwiinta marka la akriyo qur'aanun laakin tanwiintii waxay isdhex gelinaysaa miimka idqaam baa dhashay baa la yidhahdaa xuruufta idqaamkuna waa 6 waxa weeyaan waxaa lagu soo ururiyey 6 xaraf oo kale ah yarmuluuna waxaana loo kala qaybiyey 2 qaybood qayb la qunaynayo iyo qayb aan la qunaynaynin qaybta aan la qunaynin waxa weeyaan laamka iyo roodas aan ka dhawaajiyey mar dhaweyto inta kalena waa la qunaynaya oo lagu soo ururiyey yanmu waa 4 xaraf marka waxaad isku isdhexgelaysaa iminka nuuntii tanwiinsaneyd iyo nuunkii tanwiinta lahaa iyo miimkii xarakada lahaa ee ka dambeeyey fadxo saarnaa waxaad tidhahdaa bal huwa qur'aanun majiid qur'aanun nuunka markaad akrido miimka u boodo markaba qur'aanun majiid fii lawxin buu halkana asalkiisu ahaa oo hoos dhowgii baa la muujiyey lawxin caadi marka loo akriyayo hase yeeshee qur-aanka marka la akriyay tanwiin iyo marka iska daba dhacaan miim san imika halkan kusoo sheegnay aayaddii hore waxaa la yidhaha isagana idqaam tanwiinta iyo miimkaas dhexgeli fii lawxin xada kasra unsi oo miimka ku boodo xarakatin ku hay fii lawxin maxfuud doodana muuji inu weyn tahay markaad ku istaagaysid maxfuud wallahu aclam ilahi waxaan ka baryaynaa waa maalimihii khayrka lagu jiray ee aakhirkii 10kii ugu dambeeyey ramadaan inuu ilaahay naga aqbalo camalkeenana ka dhigo miisaanka xasanaadkeenana inoo saaro khayr kasta ilaahay naga aqbalo qiyaamahana ka dhigo dadka qur-aanku u shafeeco qaado insha allahu tacaala waxaan ka baryayaa dhammaanteen waalidkeen iyo waalidkoodba ilaahay dembigooda dhaafo inagana inaga dambe dhaafo insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu